السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديا شقيمة بدن كلن تو ناسن كنا سو دواد برنامج كنا لايف ترانس في أبديت وأن كسو قادنا شيء كوين كلمة حنت سوق يورب كجلان إيه قادة بدو أفشل كنا قادنا هدي عيرتو لك لقاتو فلن داو دا ديا تي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب سار لايك إشاري كومنتي كو مرنو صاحب دا كلا دونا حكو عصن لي مقال كي نوشر غريان سي أصحاب كلا نو سو حرمان بلسا أن كو بلاونا شيء كوين كيورو توان توان تي كدي ماركي حول كجاك ربابليك ياكو كلا بحيان نذر لانم هولنديس كو حين كاقب بديان لبق قولي إبر جاك واجب هاد لسك واني علين كلا سيدة دبعان لور دي كر هادل كمالكي لقع برقاتو إن هولنديس كاود بلار نوشرك إن كستو كولن كان قيب تور عيار تقول لان وو كلا نستيكو بدا انت بل هولنديس كهستين هادانا ما إسن أصور تقنع عيار تور هولنديس كغوش جاك هالس بدا إن قليا عيار تو حيوح البس بدا مالكي عسان لسي ماتياس دي لايت دقاد دي كنت نشانات كدي مركي يكو بدا وقعان تكو تابتي مورون كي دبعان كادا شلقا مال لابان قو آن كينا دبعان وحو نقضي متساحي دي لايت نقرون كالاقا ساري وحي مركز كدن بيت شاك ايا كولن كان لو وريغان ورريان كالو مقع توماس هولس ايا شبخ غار دغد دي لحن زياد كو بدو عاوين تيادا لها توماس كالس سودو كان لو دن بينتي كولن كان وحاسو قبقى باتريك شيك او دبعا كو بدو عاوين تيادا لها نيكا لو مقع توماس هولس قولن اليه قولن عاوية كولن كانو تبان دغي كارسن ايا هولن ديسك اللي بقول ابر لقي واينا سول لابن واي ما دام تبان عيارتو اهيان والاقا اود بدنا قيبت اللي بس سادر تيمر كو حيكا ديگان تيجاك هاتن وحي اصاب بحين كواتر فينالها سادح دي بشر جولا وحي لا عيار دونان حلو كو بدا عاق دنماك kulan lagu ciyaar doon dhankaasi dabca Azerbaijan caasimadooda Baku saadirtay marka la yaabku ugu weena yurada laga diiwaan geliyay kadib markii Hollandeesku saddex kulan group stage ka soo guuleysteen gabi ahaanba banaanka la dhigay Jagno xeelo soo bixeen kubad raacasho iyo awood ay banaanka la imaadeen daawadayaasha qiimaha badan wararyahanka lagu magacaabo Patrick Schick wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican sababtoo ah saddex kulan oo ciyaaray xulka Jag wuxuu ku dhaliyay 15 gool kaliya dabcan waxa ka bandhig fiican ciyaaranka lagu magacaabo Milan Baros xitaa markay noqoto tartamada waaweyn oo waxa la ogeeyay Milan Baros oo dhakor yuradii 2004 inuu ka dhashan gool haddana Patrick Schick wuxuu sii maray 4 gool sidoo kale tartankan yurada haatan socdana Patrick Schick wuxuu dhaliyay 4 gool waxa ka gool badan oo kaliya CR7 oo 5 gool dhaliyay sidoo kale daawadayaasha qamada Jag qaab difaac ciyaaran waxay ka dhigtay Hollandeeska inay ku qaadato qadi 83 inay sameeyo shot on target saadatay markuu lan kaana toddoba daqiiqo ka dhiman kaliya ayaa Holland u soo raga shaalis inay galiyaan goosha Jag ninka lagu magacaabo Delight ama Delight casaan ku qaato waxay ka dhigantay inuu noqonaayo ciyaarankii afraad ee Hollandees oo wajahay xulka Czech Republic ama markii la oran jiray Czechoslovakia oo casaan qaatay tartanka Euro sida haatan diiwaan gashan Euro 1976 kulan score imaadeen Czech iyo Czechoslovakia Hollandeesku waxay qaateen casaan John Neeskens casaan ka qaatay iyo soo kale ninka lagu magacaabo Wim van Hanegem sidoo kale dadan waxay score imaadeen Euro 2004 Jon Hettinga casaan qaatay haddana waxa dabcan casaan qaatay Delight markii ciyaartooda Hollandeesku markay koor imaadaan kuwa Czech nerve aya dareeman inkastoo Delight oo ka xumaaday casaankii la siiyay maadaama kubadda gacanta ku taabtay saadirtay marka sheekada Euro waxay noqonaysaa mar marka dambe inay xiiso lahaanayso Hollandeeskiina waa la dardaray waxa jabsadeen xulka Jag aragtidiina ka dibta marka Jag waa jabhad malahan dabcan superstar ama xidig weyn laakiin waa tiim dabcan isku xiran oo kubad adag ciyaarayaan saadirtay marka Patrick Schick ayaa tiimkan kasoo dhaabaxay oo hoggaamiyowada noqday 4 goolna si maray weeraryahankan haatan wuxuu ciyaaraa kooxda Bayer Leverkusen aan ku soo laabana transfer kii maxaa cusub waxaan ka bilaabnaa mustaqbalka Lionel Messi waxa ka hadlay journalista aan ka laga dambeeyay Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyay in dabcan gudiga fulinta kooxda Barcelona kulligood wada saxeen ama dabcan wada aqbaleen in Leo contract-ka loo dheereeyo wuxuuna qalin ku duugi doonaa todobaadkan gudihiisa heshiis gaarayo ilaa June 2023 saddexdaartay markuu wax walba haatan waxay maray final detailska ama meel uu dambeeyay kala maraya dambeyntii dabcan Leo todobaadkan gudihiisa 2 sano contract-kiisa saxaya sidoo kale waxa shaac laga qaadi doonaa contract-kaas lacagaha lagu jibin kara marka Barcelona culays xoogan ka dagay hoggaamiyahooda Messi kooxdan u sii joogi doona asigana naadiga sii hoggaamin doona aan si wadna sheekooyin kala transfer ka maxaa qayb ka ah kooxda Manchester United ee wajahta ciyaarankeeda Jesse Lingard oo xiisayn doonta 3 sano contract ah sidoo kale mushaarkiisa sare ayaa loo qaadan doona todobaad kasta wuxuu qaadan doona 130,000 oo pound Ingiriiska markii amaah lagu dhigay bilowga sanadkan oo West Ham United aad wuxuu la imaada bandhig heer sare sida dirtay marka shabakad Star waxay daabacaysaa United gabi ahaan meesha waxay ka saarayaan qorshaha ku aadan Lingard inay iibiyaan oo ciyaarankan contract ah seenaya sidoo kale tan macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu bogaadiyay Lingard qaabku u soo noolaaday maadaama daawadaash qamada kooxda West Ham United 16 kulan uu ciyaaray oo ku dhaliyay 9 gool 5 caawin uu sameeyay marka Jazz waxay u badantay in lagu celin doono Old Trafford door fiican uu ku yeelan doono kooxdan xilli ciyaareedka bilaaban doona bisha Agosto hadii aan si fiirno qodobada kale haatan in muqdo waxa qayb ka ah dhinaca kale ee kooxda Manchester United ciyaaranka lagu magacaabo Edward Camavinga gacantii ku soo dhigan way ka go'antay sidoo kale wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Jonathan Barnett ayaa ka hadlay arrinkan wuxuu yiraahday Camavinga 17 jir koox kasto Europe ayuu ciyaar karaa saadirta wuxuu leeyahay Manchester United inay soo dalbaneysa la yaab ma ahan kooxda Rennes wiilkan waxay ku doonaysaa 4
لبتن مليون او بون وانا قيمه اللعقه ده يونايتد بحين كرتو يونايتد وحيد دونيس هذا عن صحيح يعني كان يكون جولستان كو حاري المدريد اي باريس سان جيرمان سو بدل او نقطه بول بوجبا شبكه ده عنك لو مغعبه اكسبريس وحلين سو قادشده كما فينغ حقاقا هدي اي دعدو وحي كدغنتي لين بوجبا انه بحي دونو ما دام بول بوجبا ولي كونتراكت عصب وسن صحيحين قندراس كيس كهرسين لبي 18 بلود سادرتي مركي يونايتد سببته او سو قادنا ويلكان فرانسكس دي 18 جيركا وحي تاي انه غلو باسكو وبنين دونا بول بوجبا ina akal ninkii garna shaka wuxuu ma salaamay taagalaash Arsenal saaxiibadiis aadiyad ku dhaw wuxuuna sheegay xagaagan oo ku soo laaban doon London taa badalkeeda Roma uu dabcan tagi doono maadaama haatan labada kooxood Roma iyo Lazio in badan ay u dhaw yihiin ku heshiiyaan qiimaha ciyaareenkan Swisska sida haatan shabakada caanka ah Gazzetta dello Sportivo daabacays Arsenal gabi ahaan waxay ka tanaasulayeen lacag ay dalbanayo gaaraysan 20 milyan oo euro hadda waxay aqbalayeen 20 milyan oo euro oo kooxda Roma siinayso 18 jirkan 4 sano contract uu qalin ku duugaya wuxuuna noqon doonaa saxiix ugu muhiimsan ee macna Jose Mourinho samayna maadaama Jose uu doonayo kooxda Roma inuu ka dhignaado awood badan marka garna shaka caasimada wuxuu ka guuray Ingiriiska caasimada Talyaaniga uu taga kooxda Roma ku biiraya sida haatan la ogaadana sheekadan waa dhamaad ciyaariyankaana mustaqbalkiisa ciyaarad waa la xaliyay hadii aan si wadna sheekooyinka transferka aan soo qaadan isla kooxda Roma iyo qorshaha Jose Mourinho uu damacsan yahay macaan kan dabcan waxa garabta ah in kambaniga Fredkin oo dabcan American Roma iska leh waxayna u sheegeen dabcan in la maal gelin doono kooxda Roma Jose Mourinho wuxuu qabsaday 3 sano ugu soo foola kooxdan awoodahan u dhiso sidoo kale muddo 3 sano gudaha Roma uu ka dhigi doono naadi awood badan oo horyaalka u tartami karta ama ku guuleysan karto sidoo kale dabcan si joogto ah kaga soo muuqan karto koobka horyaalada Yurub Jose tilaabooyinka uu qaaday waxa ugu horeeyay magtariyan la hadlay wuxuu kana dhacsii ciyaareenkan Armeniyanka kooxda si joogo saadirtay markuu xalay Jose wuxuu ku guuleystay mixtariyan inuu kooxda ku sii celiyo sidoo kale daawadaash qabada Jose tilaabooyinka qala waxa qayb ka garna shaka inuu gacanta ku soo dhig almost waa deal dhan sidoo kale tan waxa ku xig golay lagu magaca Ruben Patricio oo asagana dabcan kooxda Wolves uu ka soo qaadanay inaa kale marka la fiiriyo Jose wuxuu ka taqalusay Eden Dzeko kooxda mushaar far badan uu ka qaataa sidoo kale tan ciyaarankan wuxuu diiday mushaarka inuu dhimo qandaraaskiisana waxa ka harsan 12 bilood marka Jose wuxuu darbaday in la iska fasaxo Dzeko Roma suuqa gali doonta sida gacanta ku soo dhigi lahayn warar hantay wanaagsan in akala soo kala markii aan firino isla arimaha dabcan kooxda Roma waxa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa in Jose Mourinho xitaa uu fasax yaraanka lagu magacaabo Pedro kaas oo dabcan Spanish ah sidoo kale tan yaraanka Roma mushaar badan ka qaata Jose wuxuu ku tilmaamay marka Pedro nooca ciyaartoyda uusan u baahneen maadaama raacsha badan uusan lahayn asigana waa la diraa marka waxa muuqda Jose Mourinho kooxda Roma ciyaartoy far badan uu ka diraa kuwa kala duwan uu keenay sida hadda muuqato bal markaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan kooxda Juventus waxa la sheegay dabcan marka ay ku fikiraan soo qaadashada xilli hore ninka lagu magacaabo Mauro Icardi oo doonaya Italian salaad inuu ku soo celiyaan daawadayaasha qiimaha badan Juventus iyo Paris Saint-Germain waxa ka dhacay ilaaqaad wanaagsan 18 jirkan Argentinaskan wuxuu doonayaa inuu ku soo laabto dabcan Italian salaad inkastoo dabcan bishii July 2020 Paris Saint-Germain heshiiska Icardi joogta ka dhigan Inter ay ku wareejiyeen in ka badan 100 milyan oo euro haddana ciyaarankan kaalintiis hoos u kaga dhacay saadirta shabakada Tutti Sportivo waxay daabacaysaa in macallin Max Allegri uu dalbaday in la soo gacan geliyo Mauro Icardi Juventus waxay doonayaan markii hore qaab ama inay ku soo qaataan Icardi kadibna Paris dermaan iyo kuwariijan 40 milyan oo euro macalinka lagu magacaabo Allegri dooqiisa kooda ciyaaranka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo ciyaar Fiorentina laakiin Viola waxay dalbanayaan 100 milyan oo euro si toos ah cash in loo siiyo Juve na daruufta dejirta uma saamaxayso taa badalkeeda marka Juve Balambi ay kool galeen ku aadan Icardi ama ay ku soo qaataan xagaaga dambana Paris Saint-Germain 40 milyan oo euro kuwariijan marka Juventus way qaanin sida looga dabaasho hadba xaaladda la soo korrito ina akala maxaa ka cusub ninkii Raheem Sterling ahay maanta dar waxaan kula wadaan barnaamijkeena wargeysada in City isku dayaan Sterling inay u soo dhawaadaan sidoo kale iraali garayaan contract cusub laga seexo laakiin hadda shabakada caankeeda Mirror waxay daabacaysaa Sterling wuxuu diidan yahay in kooxdiisu kala hadlo mustaqbalkiisa ciyaarada wuxuuna doonayaa tartanka Yurub markuu soo idlaado gabi ahaanba ciyaaranka in la iibiyo qandaraaska ittixaad ku jooga laba sano ciyaaranka Ingiriiska ka harsan wuxuuna aad u dhibsaday todobaadkii hore in warbaahinta Ingiriiska soo hadal qaadan sheeko ku aadanay 100 milyan oo booni asiga in la isugu daraayo kooxda kubadda cagta Paris si loo soo qaata Harry Kane marka Sterling gabi ahaan wuxuu ka niyad jabay in maamulka Manchester City macan Guardiola ka tirsteen marba hadii dabcan qayb uu ka noqday ciyaarta isdaafsi haddana waxa la dabcan ma doonay wada xaajood inuu la galo kooxiisa ku aadan qandaraas kordhin wuxuuna rabaa kooxdan isaga tago ninkan laba sano contract uu dhimaysan ka dhawaajin todobaad kastan wuxuu ka qaataa garoonka Etihad 300,000 oo bon waxaana baad goob gaar ugu jirta kooxda Real Madrid ciyaarahankan marka waxa la sheegay hadda gabi ahaan wuxuu u badantay in kooxda Manchester City ay lumin doonto maadaama isku dhac uu meesha ka bilaawday wadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal qodob soo qaadana hadda waxa ay muuqsaday haatan shabakada Mirror ee daabacaysa ayadoo ka soo xiganay shabakada caanka
football London in Gunners ee ku soo biirtay loolanka lagu jiro Renato Sanches oo qadka dhaqay kaga ciyaaray kooxda Lille iyo xulka Portugal. Warbixintan asalahan waxa iska leh shabakada 90 minutes oo dabcada kadib ay soo xigteen shabakada aan ka dhawaajinay ciyaarahan waqti fiican oo dabcan ku qaadanay koobka Yurada. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Lille wuxuu kula guuleystay French League 1 kooxdiisana waxay ku doonaysaa markii ugu yartay 20 milyan oo euro. Renato Sanches waxa qalqalay uu jirta kooxda Liverpool laakiin haatan waxa leh Gunners kan ayagana waxay diyaar u yihiin ciyaarahan kula tartamaan kooxda Liverpool si English Premier League uu soo celsham. Guud ahaan barnaamijkan ya live transfer update waan ku soo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobkii Yurub taaban ay ku aadanay in Hollandeeska banaanka la dhigay Jagna ugu gudbeen quarter finalaha. Intaas aan ku soo idlinana fadlan daawada DAT saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.